Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad naga daawanayso. waa qaybtii lixaad ee sheekadii Saxardiid. qaybtii shanaad ee sheekada waxay inoo joogtay Saxardiid baa dabadeed dhagaxii dul fariistay oo labadii indhood badda la yaab kale ee hiriirka isdharbaaxayaan ku dul ilooway. qaybta lixaad waxay ku bilaabmaysaa sida tan, isaga oo ka fikiraya ninkii soo gali ee mowjada raacay meel alla meel ay geysan oosan garanayn inuu soo noqdo, inuu badda liqdo oo ay salkeeda ku aasi oo bahalada cuni doonaan. ilaahay baa un og, ileen habeen aanad waxba qabanayn oo aad fadhido dheera. habeenkiibaa wuxuu isdaba jiitamaba dhammaaday. cadceeddii arooriyo ayaa fallaarihii gees walba u soo gantay, kadibna soo baxday oo dhulka iyo cirkaba iftiinkeedii wada gaarsiisay. Saxardiidna halkiiba sidii qori qotonsan yahay. cadceeddii baa waddada cagta soo saartay ilaa ay cirka laba islaay ka dhigto oo wax alla wixii kul iyo uumi ay haysay ifka ku soo daysay. ileen geed la harsadana ma lahan, meeshuba waa cidlo casaartay iyo bannaan isku baxay. haddana galbeed bay u dhaadhacday oo gelin dambe ayay noqotay. Saxardiidna hadda kolba kolkii ka dambaysay ayuu sii haya kacaa oo badda isha la sii raacaa. casir gaaban hadday gaadhay, cadceeddiina godka wax yar u jirto, ayuu Saxardiid xaqiiqsaday inay gaartay xilligii soo gali ay ballameen. markaasuu dhagaxii isku dul taagay oo isha mariya mawjadaha shishadooda, isaga oo isleh tolow goormoo soo geli soo bidhaami oo u soo muuqan doona. halkiibuu haddana cabbaar dhagaxi ku dul taagnaa ilaa cadceeddii dhacday oo mawjadii xoogay xasiloonaatay, dhulkiina soo madoobaaday. soo gelise aanu weli imaan oona soo bidhaamin. Saxardiid baa dabadeed talo ku caddaatay oo niyadda ka xumaaday, una murugooday nasiib darrada ku dhacday saaxiibkiis. markaas intuu sidaas u sii eegay ayuu quus iyo qalbi xumaan ku yidhi, sidaasoo soo geli ku tagay soona noqon maayo. deeto sidii ballantu ahayd intuu galbeed u jeestay ayuu xaggii guriga u soo dhaqaaqay. wuxuu socdaba waxaa ka soo horbaxay buurtii guriga ku dul dhisneed. markuu halkii soo gaaray ayuu sidii soo gali ku soo dardaarmay ugu dhawaaqay, isaga oo cod murugaysan ku dhahaya, amar eebaa dhacay oo soo geli tag, mana soo noqon. intaanay yeedhiiba go'in ayaa iridii furantay. waxaa soo joogsada laba nin oo sidii soo geli ku tilmaamo ahay, mid dheer yahay kan kalena gaaban yahay oona buuran yahay. labadii nin baa intay xariggii soo laalaadsadeen dhulkii u soo degay, dabadeedna ku soo yaacay Saxardiid. isla markiiba intuu kii dheeray gooni ula yara dhaqaaqay ayuu warkii oo dhan u dhiibay. ninkii dheeray markuu sheekadii maqlay ayaa wejigiisii madoobaaday oo ilmo ku soo joogsatay. markaasoo cod maror dilaac ah ku yidhi, ilaahay baa idmay, sidaasoona walaalkay ku tagay soona noqon maayo. xoolo jacayl baana ninkeedii dishay. dabadeed intuu sidaa u eegay Saxardiid ayuu ku yidhi, khayr allah ku sii adeer, ballantii si fiican baad ugu soo baxday. markaasuu intuu jaabka gacanta geliyey oo ka soo saaray waslad dahab ah oo u dhiibay Saxardiid oo ku yidhi, hoo qaado adeer, abaalmarintan caawa annaga ayaad nala hoyanaysaa. halkan aanu degannahay meesha dadku ugu dhow waxaa noo dhexeeya jid dheer oo halis ah. markaa waxaan kaaga baqayaa in haddaad caawa guuraysid aad lunto ama bahalku cuno. halkii bay xarigii fuuleen oo gurigii galeen. markaasuu ninkii u keenay Saxardiid cunto iyo caano, dabadeedna seexiyey meel fiican. subaxii dambo ayuu ninkii dheeray toosiyey Saxardiid. markaasuu quraac u keenay oo ugu dul sheekeeyey intuu cunayay. markuu Saxardiid quraacdii dhammaystay ayuu ku yidhi, xaggee baad wiilyahow haddaba doonaysaa inaad u kacdo? aan waddada kuu tilmaame. Saxardiid baa wuxuu ku hadla garan waayey oo talo ku soo koobantay. mar keliya ayuunbay madaxiisii ku soo noqotay keli ahaantiisii iyo ceersila'aantiisii. markaasay ilmihiisa soo buuxisay indhihiisa. intaas waxay noogu dhammaaday qaybtii lixaad ee sheekadii Saxardiid.